wasiirku 4.5 buu ku yimaadaa 3,500 oo doolar oo qaataa. Anigu waxa weydiiyay miskiin wax qariyimihi inuu ummada dhaqanka u ilaaliyo, inuu diinta u ilaaliyo meesha uu joogo. Wasaaradda diinta iyo ooqaaftana laba shaqo qabataaba. Anuu shaqo saddexad kumaanan arag. Adeer waa waajiri xiriir aan la sameeyay markii laga reebay hal gabar. Fortun. Fortun horta aniga walaashay. Fortun in la dhibo amba dhibaato loo geystana ma ogli. Waa gabar walaasheeya. Waxay ugu leedahay heel iyo siismo waa haday iga baahato. Fariintan u gudbiyana baraha bulshada ay taala. Wax ceeba iyo wax dulmiya iyo wax xaqiraad kuma jiraan. Fariintu waxay ahayd walaasheeya xisho. Intaas bay ahayd. In xishoodka ummada la furane, Allahu Jalla wa Ala ayaa ruqsa looga haystaa. Wasaaradda Hargeysa ku taal iyo mid Muqdisho ka howlgasho, intaba ruqsa looguma rabo. Ulajeedku marka waxa weeyaan qadiyadan nin walaalahay ka bilaabatay. Ninkaas waan raadiyay, waan wacay, wuu ibalamiyey, ballankii wuu igaga baxay, mar kale uu ibalamiyey, ballankii wuu igaga baxay, mar saddexaad buu ibalamiyey, ballanka wuu igaga baxay. Maalin maalmaha ka mid a star blue star meel la yidhaahdo midnimo supermarket ku dhegan oo macruuf oo la yaqaan oo nin odaya leeyaha soo hor fadhaan u tegey. Anugu caan waxaan u aqaan horta qofka Ilaahay afyaqaan. Diintiisana kabar qaba, diintiisana ay u dhooran tahay, dhowrsaday, xifdiyey, ilaashaday. Wuxuu igu yiri nin waa daad damir leedahay oo aadan dameer ahayn iga kortag. Yacni qofku markuu wanaag kuu wado oo khayr kuu miirayane waxaa ku qasban tahay markaa ruux muslima tahay inaad jaanis siiso. Dimbigana Ilaahay wuxuu u awuuro biniaadanku inuu galo. Anigu dadki kuma haysto maxay u dimbaawaayaan. Aniguba qaladka iga dhacaa Sheekh Shantaaya, laakiin waxaan ka hadlayaa dimbiga aniga iga dhaca Sheekh Shantaaya oo aniga Ilaahay keligii uu ogyahay ay bulshadii u ogeen. Waxaana marka warku inuu cadaado iyo midka ay bulshadu ogto isku dimi maahan Ilaahay agtiisa. Way kala weyn yihiin. Waxaa ka weyn midka ay bulshadu markhaatiga ka tahay. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu bishaareeyey addoommadiisa ummadiisa inuu Ilaahay saamaxayo. Kullu ummati mucaafan ila almujaahiriin. Nabigu wuxuu leeyahy sallallahu calayhi wasallam Ilaahay ummadayda wuu saamixi kuwa dunuubta aan banaanka la imaanin. Maalinta marka baraha bulshada waxaan haynaa xumaan banaanka lala imaanaya. Waxaa dhacday hadda ramadaankii 12-kiisa habeenkii maalinkii ku beegneyd gabdhahayna gabdho ka mid a oo waalid u ahay. Anigu markaan leh waalidaan u ahay waa gabar kasta oo baraha bulshada ku jirto dhallinyaraa baan waalid u ahay, adeer baan u ahay, marna abtiyaan u ahay. Markii hadday aniga iga weyn tahay ama aan simanahane waa walaashay, hadday iga yaryihiin waalid baan u ahay. Anigu nin odayaho wanaag wadaan ahay, cidna lama ficiltami karo, diyaarna umahina cid la ficiltamo ama la colaytamo. Waxay soo dhigeen mid baa waxay leedahay gabadhii inta qaarkeedii dambe la sawiray amata wadaad wax qariyamihi. Markaas midaa waxay leedahay inta gabadhii qaarkeedii dambe salaxdo ay leedahay alaabtan ninka ku dhega ka waran. Markaasay leedahay wallaahi waa u dhacatay mid. Markaasay midi kale waxay leedahay wallaahi adiga caawa iskaa bulada waa dhibtay. Waa bil ramadaana lagu jiraa, mayay xurmadii bishii ramadaan. Ummaddu meeshay maanta malahaysa u fiiriya wasaarad dhaqan amba warfaafin oo maanta wax dadkaa la xisaabtamaysa ay dhahayso war xadkii loo baahnaay baraha bulshada way ka gudubteen. Dhaqanka ilaaliya wasiirku 4.5 buu ku yimaadaa 3,500 oo doolar oo qaataa. Anigu waqti wadaad miskiin wax qariyimihi inuu ummadda dhaqanka u ilaaliyo, inuu diinta u ilaaliyo meesha uma joogo. Wasaaradda diinta iyo ooqaaftana laba shaqo qabataaba. Anuu shaqo saddexaad kumaanan arag. Inay bisha ramadaan raadiso iclaamkeeda ay tidhahdo biri waa ramadaan, iyo bisha shawaalaa curatay birito waa ciid, waa shawaal maalinka kow uu yahay, amba 30 bisha ramadaanaa dhammaystirayna. Maalinka ku xigta waxaa waaya afkaarta qaldan sidee dadka looga digaa. Wasaaraddii shaqadeedii intaasay noqotay. Anigu maanan arag sidee dhaqanka loo ilaaliyaa, xifdu diin sidee diinta loo ilaaliyaa. Anigu naftaydu ilama weyne, talada Ilaahay baa ila weyn sidii magaalada Muqdisho ugu hirgeli lahayd. Marka baraha bulshada inaan masjidka ka soo baxo ee aan baraha bulshada imaado ay laba beej oo Sheekh Shantaaya oo gaar u leeyahay, cid kalena ayna isticmaali karin, cid kalena aan laga aflagaadeyn karin, cid kalena ay ka soo muuqan karin, dantaa igu qasabtay.